kusoo dhawaada warka galabnimo calan sidan media fadlan haddii aanagu cusub tahay subscribe saarko beelka furu daawo wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo jimco ah qodobo xasaasi aynoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah musharax madaxweyne xasan cali kheyr oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada muqdisho boqolaal iyo boqolaal qofood ayaa isugu soo baxay soo dhaweyntii ugu badnee taariikhda ayaa ka dhacday isla markaasna madaxweyne farmaajo xataa markii uu ra-iisul wasaare noqda ama uu madaxweyne noqda sidaan looma soo dhaweynin kheyre oo maanta magaalada muqdisho kheyreeyey waxaa garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada muqdisho ka soo degay ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali kheyre sidoo kale ah musharax u taagan xilka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya siyaasiyiin mucaarad iyo boqolaal kun oo shacab ah ayaa isugu soo baxay garoonka aadan cadde ilaa hoyga ama hoteelkii uu kusoo degay ololihiisa garoonka diyaaradaha aadan cadde waxaa musharax xasan cali kheyre kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan labada aqal wasiiro hore siyaasiyiin iyo boqolaal dadweyne oo usoo bannaan baxay soo dhaweynta xasan cali kheyre musharax xasan cali kheyre ayaa soo dhaweyntiisii kadib loo soo galbiyey xaruntiisa ololaha halkaas oo kula hadlayo taageerayaashiisa qaar ka mid ah dadkii soo dhaweeyey iyo musharaxiinta ama halkaasi hadal kooban uu ka jeediyey soo dhaweynta maanta loogu sameeyey musharax madaxweyne xasan cali kheyre ayay ahayd mid aad u sarraysa waxaana shacabka magaalada muqdisho u soo bannaanbaxeen sidii ay u soo dhaweyn lahaayeen musharaxan oo ah kan hadda haysta taageerayaasha ugu badan dhanka baraha bulshada iyo dadka reer muqdisho si kastaba ha ahaatee farmaajo iyo fahad yaasiin ayaa la yaabay taageerada maanta isqabsada magaalada muqdisho isla markaasna warar soo baxaya ayaa sheegaya soo dhaweynta musharaxiinta ay isku dagaaleen fahad yaasiin iyo farmaajo hase ahaatee qodobadeena xiga ayaan kusoo qaadan doonaa dagaalka ama muranka ka dhex taagan farmaajo iyo fahad yaasiin dhinaca kale musharax madaxweyne daahir geele oo muqdisho si weyn loogu soo dhaweeyey asna musharax madaxweyne soomaaliya wasiirkii hore warfaafinta daahir maxamuud geele ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada muqdisho kaas oo imaanshihiisa maalmihii lasoo dhaafay la hadal hayay garoonka diyaaradaha aadan cadde magaalada muqdisho waxaa musharax madaxweyne kusoo dhaweeyey xildhibaano siyaasiyiin odayaal dhaqan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada muqdisho waddada ka timaada garoonka aadan cadde ilaa xarunta xisbiga dan qaran ayaa waxaa ku sugnaa boqolaal ruux oo watay fanaanadaha oo ku buufsan yahay calanka musharax daahir geele kuwaas oo ku dhawaaqayay erayo kusoo dhaweynaya isla markaasna xildhibaanadii ugu badnaa mucaaradka iyo siyaasiyiinta ayaa soo dhaweeyey musharax madaxweynaha soomaaliya wasiirkii hore warfaafinta daahir maxamuud geele oo hadda ku sugan xarunta xisbiga dan qaran ayaa asna taageerayaashiisa la hadlaya isla markaasna boqolaal qof oo isugu soo baxay iyo siyaasiyiin mucaarad ahay ayaa halkaas kusoo dhaweeyey wasiirkii hore arrimaha gudaha qarfaan ayaa taagnaa xildhibaan mahadsalaad xildhibaan odawaa sidoo kale waxaa la socday wararka ay sheegayaan musharax cabdiraxmaan cabdishakuur warsame asna waa uu soo galay dhinaca kale maxaa ka soo baxay kulankii golaha wasiirada soomaaliya yeesheen shirkii golaha wasiirada xukuumadda federaalk soomaaliya uu shirku doominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda mudane maxamed xuseen rooble ayaa looga hadlay u diyaargarowga doorashada 2021 ilaa 2025 amniga iyo laba kacleynta caabuqa 19 ayaa looga hadlay golaha ayaa wasaaradda caafimaadka ka dhagaystay warbixin la xiriirta caabuqa 19 iyadoo sheegtay in xanuunka uu soo laba kacleeyey isla markaasna bulshada looga baahan yahay in ay sameeyaan feejignaan dheeri ahay shirka golaha wasiirada ayaa layskula gartay in laga shaqeeyo khariirada doorashooyinka qof iyo cod ee 2021-2025 arrintaani oo qayb muhiim ka ah barnaamijka xukuumadda si kastaba ha ahaatee wasiirada ayaa shirkoodii halkaasi kusoo gebagabeeyey isla markaasina si weyn isugu raacay in doorashada halkaasi la sii wado xilli muran xooggan oo ka taagan yahay isqabqabsiga doorashada qaranka ayaa iminka maanta waxaa magaalada muqdisho kasoo wada gaaray inta badan mucaaradka xilka madaxtinimada u taagan isla markaasina aad u dhaliilsan qorshaha ay wadaan fahad yaasiin iyo farmaajo fahad yaasiin iyo rooble ayaa guddiga doorashooyinka shalay howlgeliyey isla markaasina baaqa ka soo yeeray aan marnaba dhegta u dhigin si kastaba ha ahaatee beesha caalamka ayaa ayagana ka hadlay isla markaasina sheegay in loo baahan yahay xasilooni doorasho xug xasaasi ah xildhibaan mahad salaad fahad iyo farmaajo waxaan leenahay dadkaani dad la boobi kara ma ahan isla markaasina inaad fikirtaan tartiib isku dejiya xildhibaan mahad maxamed salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda galmudug waxa uu sheegay xildhibaanka inay doonayaan in dalkaani ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ahi oo qof walba nasiibkiisa uu ku tartamo kana qaato wixii uu ka helo ilaahay u calfo isaga oo ka hadlaya arrimaha doorashooyinka
Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in dalkani uu ka gudbay xilligii xoog wax lagu maqoonin jiray, isla markaasina fahad iyo farmaajo aanan laga aqbalaynin waxay iminka wadaan. Haddaba hadalla mahmaah ah ayuu bartiisa gaarka Facebook ku soo qoray. Waxa uuna yidhi, hadda ka hor ayaa la yidhi nin reer mudug ahi adiga oo 4 cad oo hilib ahi haysta ayaa tuu ku soo dhacay oo 2 cad ka qaatay. Waxa la yidhi meeqo cad ayaad haysataa? Wuxuu yidhi 5 cad ayaan haystaa. Sidee ayaa lagu yidhi? Wuxuu yidhi 4 cad iyo meydkii ninka ayaan haystaa, ayuu yidhi. Marka fahad iyo farmaajo, riyo ayaad ku jirtaane dalkaani iyo dadkaani kuwa la xoogi kara maahayna, riyada ka baxa, ayuu yidhi. Xilibaan mahad salaad, isla markaasina hanjabaad si toos ah ugu diray farmaajo iyo fahad yaasiin. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha galmudug, waxaana uu sheegay in dowladda madaxweyne farmaajo ay doonayso inay boobto xildhibaanada labada aqal ee laga soo dooranayo deegaanada galmudug, isla markaasina taasi aan marnaba la yeeli doonin. Si kastaba ha ahaatee, xilli ra'iisul wasaare Roble oo guddigii howlgeliyey ayaa iminka maalinta sabdiga ahi la filayaa in musharaxiinta ugu waaweyn xilka madaxtinimada dalka ay ku soo aruuraan dhammaan magaalada Muqdisho, isla markaasina shirar ka soo horjeeda filla Soomaaliya halkaasi u yeeshaan. Dhinaca kale, Cabdi Xaashi oo soo saaray habraaca doorashada oo ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa soo saaray qoraal uu ugu sii dari karo khilaafka ka taagan dalka, gaar ahaan guddiga doorashooyinka ee gobollada waqooyi. Qoraalkani oo 3 bug ka kooban ayaa waxaa lagu shaaciyey habraaca iyo sida loo wajahayo doorashada xildhibaanada labada aqal ee ka soo jeeda Soomaaliland. Sidoo kale, warqadani ayaa waxaa lagu sheegay in la soo saaray iyadoo laga jawaabayo walaaca iyo kalsooni darrada ay ka qabaan musharaxiinta kuraasta baarlamaanka iyo musharaxiinta madaxweynaha ee doorashada 2022, kalena raacayo heshiiskii doorashada oo ay gaareen madaxweyne farmaajo iyo dowlad goboleedyada. Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa sidoo kale shaaciyey shuruudaha laga rabo xubnaha lagu soo xulayo guddiyada doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee gobollada waqooyi ee dalka, isaga oo ku xiray ilaa 9 shardi oo laga doonayo qofka ka mid noqonaya guddiyada, waxaana ka mid ahi kow in uu yahay muwaadin ka soo jeeda gobollada waqooyi da'diisuna ay ka yareen 25 sano kana weyneen 70 jir, labo in uu leeyahay aqoon heer jaamacadeed, 3 in uu yahay qof dhexdhexaad ahi oo aan ka mid ahayn urur xisbi siyaasadeed lagu aqoon in uu si gaar ahi uga ololeeyo musharrax gaar ahi, 4 in aanu ka mid ahayn shaqaalaha dowladda ee rasmiga ahi iyo kuwa ku meel gaarka ahi la taliyayaasha xafiisyada dowladda ama ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan, 5 in lagu yaqaano dhowrsanaan, hufnaan, sharaf iyo cadaalad bulshada dhexdeeda horeyna aan loogu arag musuq maasuq iyo anshax xumo, 6 in caafimaad ahaan uu gudan karo xilka iyo waajibaadka shaqo, 7 in uu leeyahay khibrad maamul shaqo oo aan ka yareen 3 sano, 8 in uusan ahayn musharrax u taagan xilka golaha ama kayd ahayn ergooyinka doorashada, 9 in aanayn maxkamad ku xukumin fal dambiyeed mutaysanayo 5 sano ay ugu dambaysay. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ayaa sheegay in doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ee gobollada waqooyi loo marayo habraacii doorashada 2016, halka kuwa aqalka sare ay dooran doonaan ilaa 77 ergo. Arrintani ayaa ugu sii dari karta khilaafka siyaasadeed ee ka taagan doorashada dalka, gaar ahaan sida loo wajahayo dhismaha guddiyada doorashooyinka ee 2022. Siyaasadda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba qariban 100%.